السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإني سلام كل جمال الله لا يمشي الدنيا ده دع الذي إذا كتشوبتان سوامالية وإني سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والعلي إن ما أنت بيشو وسيدة طبعا إن وحيالها أنكهر لأن أنا وحيالة بدن ويان وما أنت وحيس ويديس مدن وما أركتي وحيالة لا لا يابا أو سومالي وقف كم ويدي إلا بكون إلا باتن إن إتوبيا ما ملك سومالي مركز تلوك يقعان أي كوية لطو oo maaragtay in elektrayna ay nagu soo faragashato waa waxyaalaha ajeebka ah oo adduunka aan laga qaadanin en anigu ma aqaano ragga ku soo fakiray laakiin waa rag aan magacyadooda keeni doono waa niman oo dawladda meel mihiin uga jira ama maaragtay ka saabsan dhibaatadaasna wax la qaadan kara ma aha waxa rag baa waxay ku soo heshiiyeen sheekadu waa dheer tahay caawo qab midda labaadan sheegaya hadda ta koowaad aan bilaabaya waxa la yiri magaceen galmudug waxa la rabaaya la yiri en botline waxaa la yiri galmudug waxaa la rabaa in putlane lagu daro oo la baabi'iyo wax la yidhaahaba galmudug ifahmaya iska hadlinine waxaa lagu yiri galmudug waxaa la rabaa in putlane lagu daro oo meesha ay ka baxdo awoodda galmudug aye waxaa la yiri hir shabeellana waxaa la rabaa banaadir state magaalada inta laga bixiyo waxaan ku leeyahay hir shabeellana waxaa la rabaa in laga dhigo maaragtay magaalada jowhar oo laga dhigo magaalada madaxdii soomaaliya jowhar laga dhigo oo halkaas dhismay adduun laga bilaabo okay ma xumo waxaa la rabaa in la sameeyo wax la yidhaaho banaadir state ma xumo ha la sameeyo ulajeedadu maxay tahay marka ka soco gadaalaan hadallada ka faahfaahin doonaaye waxaa maaragtay mayl adag maaragtay oo maaragtay laga keeno kaleeto gobolka la yidhaaho koonfur galbeed koonfur galbeed waxaa la yiri waa in la hoos geeyaa jubbaland oo kismaayo laga dhigaa magaalo madaxa waa dheeryihin sheekooyinka waa badan yihiin laga dhigaa kismaayo markay saas noqoto maxaa ka baxaya awoodda kismaayo iyo awoodda koonfur galbeed iyo waxaa ka baxaya dadka la leeyahay gibilcadka oo reer xamarka iyo waxaa ka baxaya dad badan jareer weyn baadicad dad badan baa ka hoos baxaya meeshaas uu ka tegaayo ogaada hadalkaas ya ulajeedada marka la leeyahay jowhar ha laga dhigo magaalo madaxda oo banaadir hala madax baneeyo xamar maxay tahay ulajeedada meesha ku jirta ulajeedada meesha ku jirta waxay tahay magaalada muqdisho waxaa u badan oo degaa cidda hawiyaha u degan awoodda ugu weyn ee muqdisho leedahay waxaa ka mid ah hawiyaha degan wax yar baan ii sheegahayaa waxaa dhacday hadda ka hor professor shirwac oo reer galmudugaa oo u ah afhayeenkii magaalada galmudug inuu horseed u noqdo oo maaragtay habargidirta uu geeyo magaalada muqdisho muqdishona ay gogol ku fidiyaan habargidir ay la kulmaan cidda la yidhaaho midulood waa laga aqbalay waayaha la yiri waxaa dhacday 24 saacadood ayadoona soo dhaafin waxaa madaxweynihii soomaaliya maqloo loo sheegay yidhi hala kala ilaaliyo labada cid yiri labadan cid yaan laisku keenu yiri hala kala ilaaliyo maxaa dhacaya la yiri yaanba abadanba la isku keenu yiri wuxuu soo dirsaday ninka la leeyahay cumar finish ayaa wuxuu u yimid odayaashii mudulood wuxuu yiri si degdega ayuu rabaa madaxweynuhu inuu in ku arko ulajeedadu maxay tahay marka madaxweynuhu sida degdegta uu kula kulmahayo maxay tahay oo maaragtay ka quseeya waa waxyaalaha lala yaabay saas ayay ilaa hadda sheekadii ay dib ugu dhacday wax laalayo marka ulajeedadu maxay tahay waa in la kala ilaaliyaa awoodda habargidir iyo awoodda mudulood iyayna kulmin labadan cid horta iyayba kulmin faylaha meel allaala iyo meeshay rabaan waa in lagu baabiyaa sababtu maxay tahay waxaa ka maqnaa daaroodo sharaf iga mudan hadalba hadal uu ku yimaadaaye iskama hadlaaye daaroodo sharaf iga mudan ayaa wuxuu ku yimid inay fadhi ku yeeshaan magaalada kenya way la cararaane moogtahay iyagu waxaa ka maqnaa keliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ka maqnaa madaxda dhan kulli waa wada joogeen inta kale macagelinka shanaad waa joogay war waxaa ku jiray ankee ninkii aan jeclaayo aadan barre habaraan uunsi shidan jirin markay uunsi shidato meelo badan ayna iska gubi jirin bay iska gubtaa waxyaalo badan bay kharibtaa waa ninaa wuxuu kumi jirin markuu ku xukumo meelo badan buu ku tumadaa waa kana waa wax hadda kuwa cad sheekooyinkii ninkii la dhahayay maaragtay aadan barre hadday soo wada baxayaan aadan barre waa nin siyaasiya aad iyo aadna siyaasi u ah cadka kenya soomaali ay ku leedahay waana nin aan risbeed u hayo inkastoo ayaantii hore aan ku xanaaqay kelmadahaas maantay waxyaalo badan oo fikrado badan ayaa maanta iiga soo baxay kelmadihii maaragtay aadan barre marka aan inii sii kala dhigdhigo ulajeedada marka maxay tahay laga leeyahay galmudug markii la leeyahay budlane ha la hoos geeyo ha hoos tagto budlane waa laga xukuma budlane
شاكدة ديرتا ماشي كبحيسة بركي شالا ما يدرع ديرتي هدنا وحي دهين وقورينا وحن آدينا يا اللي يري بطلينا نكون قنينا أيوكم ما لهم ببال بيوسي سعادة قير الله ينسيين إن كل بلاوضة دي نعبي ودقنا دي سلو فيري إن مركب محيطها إن عدة إن دارود إسماعيل اللي هاي إن شرفته وهاي إن هل كان كعزينا هاي إلها عزي إسكاليه إن كونفور قلبيت إن لغو دارو جبال لين مقالات ما دحضنا لقد يقول مقالات كسمانية يا كيني ودا ياشا كيني ييين و أقلقا سو هندسي سيوليشا دارود وشرفت المدلي ما أجيين جبال لين إنو دارود لهين إنو شقا إنو كل هين مقالات كسمانية يباجون يجيبل عد يقال شعل يخديلو ينكال إليين و بللغة أكو هاي ستان إلهي مركو دولت في حكينا وحالا كالنقوري دوناي موقتيين ortore oo shanta Soomaaliya ba ay degan yihiin yes waa ognahay marka waxyaalo badan oo waxa iska jira ma aragtay muqaalka in Soomaalida waxyaalo badan oo xumeynaya jira in ma aragtay in laga saaro in magaalada Koonfur Galbeedna in jareer weyn iyo dad badan oo dega iyo gaalchicil badan iyo dad badan iyo dad badan baa la rabaa in dhaxda lagu dhumiyo Soomaan marka yaa ka dambeeyay maxay yihiin nimanka ulajeedadaas iyo waxaas mudan oo sheekooyinkaas wada maxay yihiin ulajeedadood maxay yihiin ulajeedada ay ka leeyihiin maxay tahay waa waxyaalo badan oo la qaadin karin weeyaan marka hadaan Soomaalinahay waxa loo baahan yahay waxyaalo badan oo riski wadanku ku galaayo in la iska ilaaliyo Itoobiyana Soomaaliya ma maamuli karto Itoobiyana qaraarada ay ka saartay magaalada Waqooyi aad baan uga xumahay saddex bari ka horeyna ka saartay shalay qayladu bilaabatay laakiin anigu mar horaan arkay waan aamusnaa inaan ogaado waxa ay ka sameyn karaan Muuse Biixina waxaan leeyahay in maaragtay in Soomaaliya waa Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inaad u sheegtid dhalinyarada maanta 33 jirka 35 jirka ama 30 jirka ama 28 jirka inta dagaaladu dhaceen waxa laga rabaa inaad u sheegto marka leedahay waagii gumeysiga Ingiriisku haystay calanka surnaa Soomaaliland baa lagu weydiiyay ilaa hadda odayaasha Soomaaliland kama ayna jawaabin marka waxa laga rabaa calankii weynaa oo surnaa oo aad sheegayso aad tiri Koonfur baan la aadnay waxa lagu weydiiyay dhalinyaradu ku weydiinayaan ma buluug buu ahaa mise casamkaana toltoloteen buu ahaa taasaa laga rabaa ilaan Muqdishona kaas ayaa la xaggana kaasa yaali Soomaaliya inay Soomaaliya edwaa la ogaayay waxaana loo dagaalamahay shanta Soomaaliya in la isku soo celiye looma baahnayn in la iskugu cagajugleeye abti inta geedda meesha aad ka dhaaftid waxaa lagaa rabaa wax ma ka qabatay adigu oo raggii ciidamada militariga Maxamed Saad Barraad ka mid ahayd maxaad ka soo qabato dhalinyarada dee u cadday calanka laba waddan oo isgarab taagan baanayn Soomaaliya Soomaali bay ahayd ee iska dhaaf taariikh xumada iyo wax aanan soconaynin inaad ku hadashaan waa waxyaalaha hadda abii oo nooga faa'iideystay maaragtay oo ku leeyahay in Soomaaliya maaragtay aan sameyno waxa anaku aan ka rabno aan Soomaaliya ka sameyno waxyaalaha aan ka socon karinaa jira oo loo baahnayn bay in Soomaaliya ka dhacdo runta markaa in ii sheego maxay tahay aniga axmaar ima xukumi karo axmaar ima xukumi karo horta waa abadda inuu ii xukumi karin aniga maxaa ii keenay aniga Kenyati maxaa siyaasadeyda xabash soo geliyay maxay ka leedahay ninkan lagu leeyahay in Eritrea maxaa isku aqoon ba isku maliyin anaka iyo Eritrea maxaa isoo dhex geliyay Eritrea waa waxyaalo badan oo su'aalo u baahan oo ragga waaweyn oo Soomaaliyeed la rabo inay ka hadlaan marka waxaan leeyahay ragga daba dhilifka way dhammaanayaan aniga haddaan waxaan ii sheego arintii uu yiri madaxweynaha in maaragtay Jubbaland aad baan ugu farxay markuu yiri madaxweynayaashan tirada badan oo lala kala cararahayo waa ka xunahay waa runtiis amba waa ka xumahay calaamadan 10 calaamadood le adduunkiyaa nala yaaban waxaa noola haysaa dad cayayaan oo xoolaha oo aboora inaan nahay marka taas waan ogolahay anigu mi fahantay taas oo axmed madoobe ku hadlay waan ogolahay marka maxaa laga rabaa marka shalay wixii lagu kala tagay waxay ahayd qabyaalad maanta ana madaxweynaha waxaan rabaa aan sameeyana ma la yeelayo aan waqti loo kaadiya Soomaaliya ayada iska imaan doonta ayada ka tagi doonta goboleska ayada hal hal la dhiso bal hadda waxaad qaban kartaan qabta barnaamijyada hore u sii wada tartiib tartiib dadku isku soo dhexgeliya markaas ayaa la iskaga imaanaya odayaasha markaas laga takhallusi doonaa waxyaalaha federalism la leeyahay Soomaaliya federal ma noqon karto Itoobiyana ulajeedo kale ma leh waxay rabtaa Soomaaliya in nolosheeda saas isku baabi'isay iyo future-keeda ayna future ayo ayna yeelanin ayadoo dhul kheyraad leh oo kheyraadka Soomaaliya badaheeda ay ka faa'iideysato marka say uga faa'iideysan kartaa niman nolosha ka dhacay kaliya oo Soomaaliyeed oo waddanka naceb oo jecel dhibaatooda Soomaaliya inay ku jiraan nimankaas unbaa u faa'iideyn kara Itoobiya Itoobiya waxa u faa'iideyn kara nimanka Soomaaliya wanaageeda kasoo horjeeda oo iska jecel weligeedba Soomaaliya inayna meel gaarin oo ilmahooda iyo waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleenba midna aan u dayanayn oona rabin ilmuhu inay dhaxal yeeshaan anke ee ilmaheeda dhaxal uga tagaan ila kheyraadka Ilaahay Soomaaliya siiyey waa dhaxalka ilmaha dambe moogta aayaha dambe generationka dambe adiga ku sheegan doona marka niman waxaa jira marka caad qaadata ah oo sembri dhul shisheeya jecel inay u faa'iideeyaan laakiin dhulkooda iyo awlaadooda aanan u faa'iideyn
siinin. Waa waxa keenay 10 calan oo kala geedka, waana waxyaala laga naxo 100% in laga naxiyo. Marka nimanka caad qaadatooyinka waa inaan ka taqalusna. Nimanka Soomaaliya ka iibinaya Itoobiya iyo Eritrea iyo Kenya waa inaan iska qabanna. Wadamada Afrika maanta annaga ka dhaqaale fiican ayay naga horeeyeen deganaashada aaminka kan. Maxay tahay maalinka dhalinyaro inta bisoolada la siiyay la leeyahay isdhameeya? Waa nin ogol inuu kaligiis wax cuno. Kuwaasna ay dilaa u noqdaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taasoo keenay hadda inuu asagu noolaado Soomaalina la baabiiyo Itoobiyana u siiyay dekedaha Soomaaliya bal waxa uu ninkaasi ku soo jiran yahay uu ku soo taliyay bal ilaa arka Soomaaliya waa waxyaalo laga naxo runtii waxyaalo bil'aadanka loo sheega inkay ma ahan waa waxyaalo aad iyo aad looga naxo weeyaan waana waxyaalo maaragtay Soomaaliya ayna qaadan karin aynan ku socon karin marka aad baan uga xumahay nimanka jiran oo ka shaqeynaya dhibaatada Soomaaliya oo Soomaaliyana lugta kule oo ajnabiga u shaqeeya waa inaan iska qabanna nimankaasu aayo inaan yeelanno ma ogolo waxay rabaan jeebkooda inay buuxsamaan qof bil'aadan oo Soomaaliyeed uma ogolo waxba carruurteedii banaanka ay baahi ugu dhimanayaan qaxootiga Kenya ay buuxaan kan Itoobiya ay buuxaan Soomaaliya banaanadeeday buuxaan waqooyi banaanadeeday buuxaan waqooyi waxa laga helayaa dad badan oo baahida u bada baqtinaya South ka kaba daran baxaarka ay cunaan iyo biyaha wasaqda oo badda ay cabaan marka waxaan u baahanahay in wadanku ma aragtay oo nimanka hadda haya talada oo ma aragtay jecel inay Itoobiya u faa'iideeyaan laakiin Soomaali aan rabin inay u faa'iideeyaan inaan iska qabannaan rabnaa taasaa in leeyahay caawin zilzilka kaleeto iyo goboladu si isugu xigaan caawin sheegaya markii aan soo noqdo haddii Ilaahay raalli ka noqdo marka waxaan leeyahay Soomaaliye xumaatadaba waa taqaanaan wanaagga waxay ni diidaa lala yaaban yahay Abiy Axmedna waa nin ninnimadiisa iyo ragnimadiisa gaarsiisa inuu Soomaali saas iskugu qaso iskugu diro oo rufiyaanka Soomaali dhex fadhiya yahay madaxweyne kasta Soomaaliyeedna inuu isticmaalo ma arki doonaa madaxweyne ka madax bannaan kelmad iyo sir uu leeyahay Itoobiya insha Allah bi idnillaahi alkariim waxaan u baahanahay nin Maxamed Siyaad Barro kalaan u baahanahay nin kabaha u qaada Itoobiya anaku ma rabno nin Itoobiya wax u geystana ma rabno waxaan rabnaa keliya nin Soomaaliyeed oo Soomaaliya wanaageeda ka shaqeeya oo siyaasadda Soomaaliyeed iyo ciidamadeedana aan la wadaagin Itoobiya iyo Kenya taasaan rabnaa wax kale ma rabnaa anaku السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل كان سألتك سلام ولا معا وأنا إني سلامي إن شاء الله بإذن الله عاوان سأكينا إلى الرالك النقضة